دوغة دقمدود وينا ايا ماان تاق ابعيارات قدونسي اي كوعدة كوبادة عاكتا يكو عيارتا ماقا عاد دولة دهوسي واحنا مناسبة دانا يغالبكا كولاو ريقا ايان عيارتو ايدو وكاقب سونتا يقولكا شرركا ايا دولة دهوسي ايا وحالكا سيوغو الرين تيادا الكيساقا دابا مراي اقا سيمها واحدة قرشاين تيا دولة دهوسي مصطفى فارح اوليو حلبان يوسف او محمد وكمدا حلبان ادا قولها ديغانكا وحسوكرا ديرينجلين اه ان ماان تمتحدي قبل كو اردل نيرا اه damaan heer degmooyey heer gobol inay dhanyartii ku soo celiyaan wax qabad ee la taaban karo ee kimi tahay taamaanta ay u horjoogno waxaan leeyahay mar labaad in hanbaliyo waxaan ku soo gabagabeynayaa aan ciyaartay ugu sheegay insha Allah hawl fiican baa qabteen si fiican baa u ciyaarteen dadba ma galisay inaad soo saartaan annaguna insha Allah garabkiina aan taaganahay runtii halkan waxaan mahad ugu celinayaa iyo maamus bale isxilqaanka dowladda hoose ee runtii ay ku garteen in dhalinyartooda iyo ciyaartooda gobolka ee heer dowladda hoose uga ciyaaraya uu ku dhiirigelinayo gudoomiyaha dowladda hoose ama samayirka oo runtii dhalinyaro ah oo jecel horumarka dhalinyarta qaar ka mid ah ciyaartooda iyagu la wareegay qalabkan ciyaareed ayaa ka mahad celiyay dhiirigelinta iyo taageerada ay golaha deegaanka iyo maayir kuba la garab taagan yihiin dhalinyarada gobolka ama kooxaha kale magaalada dhisan iyagana in loo helo ama ay koox amaha dawladdu sameeyaan dhiirigelinta dhalinyarada si loo helo kooxo tayo leh ama ciyaartooy tayo leh isla markaana ka badbaada daraagada iyo wax baloodaha mas'uuliyiintana waxa la leeyahay waa in aan laga harin eesaa loo si wada kulli dawladda hoose waxyaalo badan oo ay hore u qaaday ba jiray runtii intii golaha deegaanka imika ay maamulada degmada ay joogeen waayo waa markii koowaad kulli koox magaca dawladda hoose ku ciyaartay deel la dhisay waxyaalo badan ay bulshada ka qabteen oo far badan horena way jirtay waana de wax taariikhda u galayay inay ilaa dhalinyaradii markaa maanta saameysay oo kooxdii kubadda cagta ee dawladda hoosena sameysantay leedi kana harimaayo saaxiibaan Yuusuf sheegay ee waa de leedi wadi doona insha Allah ilaa heer sirka gaadhaan gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmadood weyna Cabdicakiin Nuur Muuse oo hadalka soo xiray ayaa waxa uu yiri maanta runtii waa maalin aanu daah ka faydeyno oo runtii beej cusub oo runtii aanu furayno ku soo kordhinayno asadka dawladda hoose leedahay qayb kamid ah oo ka maqnaa runtii rukun kamid ah rukunada dawladda hoose ku dhisnaa doonta insha Allah in kamid noqon doonaan kooxdan kubadda cagta dawladda hoose aanay noqon doon insha Allah koox runtii aan taagarna khaliya mahay waa koox kamid ah shuruucda iyo hoggaansanaanta awaamiirta dawladda hoose aan iyagu isku talin ee runtii dawladda hoose ay u tahay insha Allah tanna waxay dhiirigelin anaga noo tahay kor u qaadida tayada ciyaaraha runtii anagu maanta anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha deegaankaba waxaan kala ku hamiyeynaa in badan anaguna runtii golaha deegaanka xoogga saarna inaan ood weyn helo anagu ku ciyaarayna stadionkeena hore oo runtii dhib badan iyo caqabado badan nagala soo kulmeen markii aan anagu ciyaarinay inaan jiilka naga dambeeyo runtii u sameyno istaagyo dhaxal galgala oo runtii iminkana ruugiisu aa wasaaradda kala dhammaysanay oo runtii noqon doona markii koowaad ee runtii istaagyo intaa leg fursadu maanaan helin laakiin waan ku taamini laakiin insha Allah iminka war iskaga soo noqonna ciyaari anaguna inaan iska sii ciyaarna laakiin taasna runtii istaagyonka kubadda cagta la dawladda hoose iyo golaha deegaanka idii dhammaysanay waxaan ka qayb qaadanay inaanu dhalinyarada reer oodweyne runtii aanu kala dadaalo ka hortagista muqaadarooyinka ka hortagista taariibka annagoo noqonay gobolka ugu taariibka yaraa Soomaaliya taasoo keentay isku xirnaanta maamulka heer gobol degmo iyo ciyaartooyda dhalinyarada gobolka Dalmare ugu dambeyntiina ciyaartooydan ku ciyaara magaca dawladda hoose ayaa halkaasi shahaado sharaf iyo ku maamuusay duqa degmada oodweyne iyo waliba maamulka kooxdaasi sida gudoomiyaha iyo tababaraha kooxda Muuse Salaban Maxamed warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Oodweyne.